Koonkan aadmiga jooga qof kasta qurbadiisiyo kaskiisoo hadlayaaho dadku waa kalamaan hadii aad kululaato hal boodin kashe kaalintaada ka qaado dadku waa kalamaan wixii kulan wanaagsan qaarba koohanaye haka soomin dhageyste dadku waa kalamaan intaas waa kaftan waane markana ku soo dhawaada xubintii kalamaan war in deegaanka walsiin sheegay way leeyahay shimlay tari making wrong ho sheegdon ka doronto war anagu waxaan u dhiraa hadaanu hadalo waa hadal baas hadii kalena waa afsalax ku dhagayegi warnamiya waa to koor laan gordaan ee ya ilaahay roob ku tuugi ilaahay usun usku nahris badanya meel usroogey roobka ka bilaawdi madigu abta roobku goobaw yelan kun koy tilaba gaadi sari luti hor usoo gaadi aan fokatay reed afka dhigada giriisidi ege ki rob faarin rob malne seen ha to rob ko tugayna madina ni si afka diwada ni ingiriyay ki reed may le jeede wariyal ko shibarangna may wal ni ka sheego waya ngal leeyi hobe wal sheegangna afka diwada ingiriyo he ogaada he war wariyashu maanta waa banaan baxeen halku dhigooduna wuxuu ahaay xariga wariy abdullahi kulmiye haq maaha xeerna maaha ya arooda hadii saas dhan u yugana maxaa loo soo xiri wayne arriyadaha waxaan ku riyooday wariy abdullahi kulmiye adoobo xabsi ka dhexeysay wuxuu na yiri xaqmiya xeermiya ma islaanka xoogba ma xishood la aanba anoon xoola ka dhicin igu xiraatay jeelke kuye war abdullo hadaad dhageysatay wariyihii xiraayo heesaya aduu hadda maxoraad isu malaysaa war wariyaha dheelmada lagu geeyay godka jilacowe abdullana maxaa lagu godka jilacow ku dheelmada maye waa ku guureeyaan umalayha war adeer abdullo hilmooda ibad deebarun atmaa ragna arriyadaha horta mugaan heeso hilibood aad la dhahdeen hilibkiina aad waa la roortay warwarka waad iga dhex gashayna banaan bixi maanta waxa ka hadlay xukayaha ururka warbaahinta sooma maxamed abdullahab wuxuuna yiri magaalada dhexdeedan ku banaan baxayna laakiin hadii abdullahi kulmiye la soo day waayo godka jilcu banaan bax ku tageyna ama hana la wada xiro ama wariyaha la soo daayo warnamiya umay dheega jiray xamashi geed leey obsu xabaarna taagdaru godka jilcu godka jilcu ba guraasana iska seeda waa ka covid inga buubo doonta karaamalaan oo caalay banaanka busaala buubi ha way war abwaan guuro banaan baxa ka hadlay wuxuu yiri abdullahi kulmiye kaligiis loo madan lahee rag badan oo wariyasha banaan baxa maanta kamida loo soo socdaa war maxamed ibraahim macallimo xogayaha ururka saxafiyiinta fisoj oo banaan bixi maanta ka hadlay wuxuu yiri xeerkii madaxweynuhu saxiixay in la ilaali waayo waxay cadayn u tahay inaan warbaahin madax banaan dalkan looga baahnayn arooda aniga xali waxaan dhageystay general indhacado wariyaha la xiri ka hadlaayo waxaasna yiri taliyaha nabad sugidda asagoo wariye aas duurka shabaab ku soo wareysan jiri mana la xiri jirin marka madaxweynaha waxaan ugu baaq ahaa siiri haddii dalka dowlad ka jirto in fahad la soo xiro maxkamadna la soo saaro sababtoo ah sharcigaas ku xadgudbay war waxaan ku reeday aljaziiro laga dhahaayo fii khabarikum hada laysad mumkin fii mamlikati soomaal war adeer waa waalantiine xiro lama xiro war waxaba daalinina 4 sano oo mar soomaaliya boqoran la dooranay leedahay warniyo qoladan jaarku hadayna dhexdoodiiba is cadaaladeynayn anaga maxay noo tarayaan inaad ilaah baan kugu dhaariyay war maanta wariyashii banaan baxay waxay dhahayn wasiirada cusub ee wariyasha ha jiray sida xasan xundubay oo ah wasiirka amniga iyo cabdiraxmaan cadaalo oo ah wasiir ku xigeenka warfaafinta waxay ugu baaqeen inay shaqadooda ugu horeysa maanta ka bilaabaan sideenta abdullahi kulmiye arriyadaha shukri maxamuud afraxintay uga tageen wariye hore ahayd waana wasiir cusub warnamiya ulanko hata ka hor oo isfadaati lambadka baalis halaago ka ilaalsadaw yaan saadi niyo uma yareey aan tu qorooda ay fadhiiday ha walaalooday ku soo siiyay waan ego koofadee waari ki hala lahay booday ma yareey ho hala haan ay olol fadhiidaad ka kiida fadaasa in badan ololada fadhiid doonteeri reed mayn li jeede haan hatle magaabi hoosan wari hadhay ku sugaasan in badan ku sugaasan war war ma haysan wasiirada raisul wasaaro rabl oo bisha la foolanay ku hore u badayhiin maxuu soo kordhiyay warnamiya oo signaftin waliba hil maansantina raisul wasaar rabl khudbadi isma ka jirna isbedel baa la rabaa mana isaag wali kari dowlada sirtiye sidii tiyaba malshi sheegow war wasiirada cusub la magacaabay liiskooda raisul wasaaraha ma loo keenay mise isaga qoray gow waariyadeen war waxba looma qorin ee wal iska soo wareejiyo naanaadeen runta miya la isku sheego horta ana waa yaabiye
حال ما آخر رسول وزارة نصوم مقعابي رئيس البسارة حال الله مقعابي ما ترينا أرادة ورمهاي سينا عني مرد وحان سوغا وزير ماراية أو دهاية عنيقا سومالي لانا انتاقر سنهاي وريكس وزير ماراية أهنا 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 أصغوا أه أيو رئيس الوزاري سي وحكري دي هاد هورا وحا لويري قفل بو وحا فلطفلو ورانو وحا كوريوضي عبدالله قول عبرولي مدعوينو واقع انو ودن اتحان كي اللي يري قول كداكو قول ايستنا مدعوينها كدن بيو عنيقا واللي يقول عداتش أريد أن عبد الله قاد حبر هذا كهر السقوع وسير كأرمها جودها يا أبني قرن كإسقاه أو رئيس الوزاري هي سوى حكرده ماشين كل جرده يا ناس جاهر كعاية ككد من وسير نعل ومصين تي حسن شقي أسقى كل رعد نوال لأجاي مجا عدنا رئيس الوزراء غير مجا وحكرده مية تعلي ده هراء كلا قبضتي هذانا ورنمي أو حسن دكان سجربا ولي هايتها كهربي سيء wa ku haasata warwar ma haysana xayir maareeye gudoomiyaha aqalka sare ayaa la doonayaa mintiga warbahaaya hormahdi guuleed wali xafiiska ra'iisul wasaaraha wardiye ka sii aanaya wali hadda sida wayan tan ku wardiinay imaano ra'iisul wasaaraha rablo fasax uga heysta warwar ma haysina din cafinta ducaale beele waa si soconaysa war hees kala jirtin ma yaw beelan la yaabe denti subadana urlisi corona virus na lumi maayo fawsiya bi karo u joogta war waxa kala leeyire fawsiya la yaabe kiisas keedu badana warniyo gabadhi dhahi jirtay libax laba maaha ee qadiicho hage ku turteen hore waxa loo yiri libax mageeraare ee waa guuxa qadiijana wasaarad kala lagay war wasiirka cusub ee wasaaradda amniga xasan xundubey waxaan kula dardaarmi lahaa xalaal hamoodin xasanow xuja lagu ximbaariye war amnigaan dad shaqadooda tahay walaalayadu sheekh naga gado war hees oo waliba jirtay ha udul qaado iska dul qaado dumashiye alo shaade xero arada war ma haysina wasiirka arimaha dibadda cawid waa la soo celiye khilaafkii qadar ee imaraad ka meeyi maaska si socona war wasiirkii gaadiidka iyo duulista ee Omar waa la soo celiye wali madaxweynaha Jubaland ma u sharciye war wasiir Jamal waa la soo celiye wali qorsheyntii masidii bay wax u kala qorsheysaa war wasiirada xilkooda waye madasha xisbiga miitoos u biri doonaan war qarafaan islaawi canshur inay tan soo laabaneen horaal iska sii ogaay laakiin aan yari hana lama leenahay inay soo laaban doonaan ayaa dad ku qaaday arriyadaha miir laga filayo miya ceeriyaha ma ka timid war dadka liiska wasiirada cusub akhriya waxay leeyihiin saaxiibadii ra'iisul wasaari hore kaliya ka maqan meesha arriyadaha liiska wasiirada dad kale oo akhriyana waxay dhahayn ra'iisul wasaaraha cusub wasiirka waxbarashada bisa uu ku leeyahay inta kalena waa lagu la aftirta inuu asagu magacaabo waxauna saaxiibkay abdullahi yiri oo laati lagu qatalo walaas ku laqdaabay raba laati lagu qatalo walaas ku laqdaabay raba ma ehno wariyadeen abu aan la yiraa bashiir maxamed xirsi oo wasiirada la dardaarmay wuxuu yiri wasiir noqoto wakaalad heshaye waxa dalka yaal waxa wada xiran waalid waxa diban walwalada iyo walbahaarkiyo walaac waxa jira waal iyo talawar ma ka qabta abwaankaas runtiisu sababtoo ah bariyaahu ilmoogey la arursado ay hoobarin ari oo na waalid ana walwalku una gabna ilaahay maahin bani aadam hisaabi kor warwadooyinka la furo ku yiri ya taas wasiir xundubeey u taalay xa idinka idin raaca hadda dibkeena dheefala loogu dhigo warwar ma haysiin allah uu naxariiste maanta waxa la aasay fanaanadii weyneyd Zainab Haaji Cali Baxsan allah ilaahay allah uu naxariiste Zainab Haaji Cali Baxsan waxaan ku xusuusna aan soo gaabsho hadalke gabayada xusuus tale waxaan uga gool leeyahay mahmahbay guntee tahay gelan waraf ma lagu dayay allah uu naxariiste Zainab Haaji Cali Baxsan waxaan ku xusuusta geeska iyo guuleysta war allah uu naxariiste waxaan ku xusuusta baxsan heeseedii wadaniga ha qeyrada lahaa wariyadeen ila dar qeyra beenad meesha ku haysan waxaan ku xusuusta heestan aan ku xusuusta aas qaran ba looma sameeyna maxaa lagu xusuusta armid lagu xusuusta aryaadaha baxsan geesiyada ay ahad bilad gees haysate say ku dhacda in aas qaran loo sameey waayo yaa arada dawladda aas qaran u sameeyni miya dawladday dawladda federaalka federaalkay maamulka
dalka maamulkay ara wasiirada xilibanadana ilaahay way san godka kala bixin wariyade waxan maqli jiray buru ay wasalada aan wax lagu sidin anina baydhow waliba ka dheega jiray ashungi biishana oratil ka gaadiya tilmaange aniguna waxan maqli jiray aadan yabaal u soo aroor amaalna kuuma ergane wargalkaayi waxan ku maqli jiray ninkii meeshii laga yimid yaqaan ayaa garan kara meesha loo socdo waran waxan maqli jiray ninkii xara dheere ul ka qaaday isaga keenaya ana waxa maqli jiray digsi dawalkiis kama ween damac leena haley warnimada adinka war ku daalin Soomaalida dhaqankeedu waxa la yiraahdaa aasi og qofku inta nool yahay wax uma taraan laakiin marka uu dhinto aaday u aasan marka aasi og baxsan ma aasi waayeen war magma kale weba raase faalo fadaase fitir dhe warnimada walisiin laha fanaanad garanaha ay timal erne qaranki bariyaan arag deena wariya madaxda qaranka miyaan aaska ka qayb gelin fanaanada waranagu masuul abunaaka ween qabriga baxsan uga ma jeedin arada aaska baxsan masuul abunaaka ween ma tagin miya masuul abunaaka ween ma imaanin aaski miya leer now war abunaagan baana garanayna abraham xuha war malaha wasiirada cusub ee xalay la magacaabay buu ka mid yahay naga aamo allah ilaah baxsanood bilad geysa haysta dawladda aas weeyda cid dambo isu calool xumay haysa ka liidata war abwaan abdulduux oo hanuunsan dawladdu sugayay ma lafcad uu toobin ku haya arada haddii iska nabad galaas ma nasiib leeyahay war ya kalamaan oo wasin sheego lanki dhimada dalsee duugade ma dawlmaanka jar lanki jirdoona dalsee baanisade ma dawlmaanka jar abwaan tarashow dawliin baahanayni dawliin baahanayni ma guraasay dadkan siraasi he war lankan dhimado dawladda dawlad shay ma ahmeya warnimay oo muwaalintii dawlad shay ah gaad ku aragteen war walaweynay sidee isku afkartii lama kal baris kal warla yaa aniga waaba yaabay tarash wasiir ma asrabayne now war qadadu intu la qeyla isku afkarta wari aan noo hanadi aan noo iyo nugba ah way la raayi walaan noo le guraan nurka amo sheeng neeb war waxa jiriba lagu yiri war hadda baxsan dawladdu ma aasin miya ariyada mi maqleysiin ha safiican ma ii maqleysiin ha kuwan ma arkeysiin ha ilaahow bakhshiish kama rabeeyay igu gelin baad